بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. وبعد، أن إخوتي في العقيدة إلا مصابي ملاك الرونتي سين سمغ الله إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوحينا قلت المامية فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ربي سبحانه وتعالى في سورة الأعراف وحاو كتل ماما يا نبي عليه الصلاة والسلام سوى أمر يا فقصص القصص دتك تاريخ ذا وغشي كيبا إلهي سبحانه وتعالى محا تاريخ ذا اللي نوغ غشي كينا يا إلهي وحليه سبحانه وتعالى لعلهم يتفكرون وحاي مدينهين إن أي فكران يعني تاريخه وحلو عبر قاطه. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. آيات كلام الله سبحانه وتعالى وحكوله يهي قصص كوما ذا يلا يدينك والرمي وحا كتشرته وحكو قادشه لكن وحا يكتشرته با إلهي ليدتك عقلك وصاحبك وحان كورمي دونا ما انت قيب كمي دا قصوين كي دوني دا كدعي كوي وعجبت بدنا تاريخ دا بنا آدم كاد دعوين كان تلمامي دونا هران الله ما عرق دبنا الله ما عرق بي تلمامي سيداو غيب با تاريخيها المسلم وعصر غاسي النولا اولي با قيب كمي دا النولا يا انوضا النولين ابن الاثير بحينو كسو قادن دونا بل اريه وقريه ابن الاثير في كامله. ابن الاثير ومن تاريخيه هنو مسلمة وحنو لا عصرقي تطاركة لكن وحنو لا قيبتي هرية الدولة الخوارزمية يد من تيدي حتى مسو قادن بغداد يا الشام يا وحي كدن بيودن وحقيري يوديبان في ليال لحب غلي صدن كي هجري يده وحليه ابن الاثير مدة ايه وقاضت اينا تاريخ تان قراء اينا نسكد ايه مدة شوشي اينا نقرن بولي كدي مركي ان بدن لايقا عطسد اينا وحكا قراء ايه نسكد ايه بولي ايه نقراء دبتنا وحونا يا بعضادة تطار حادثة تطار من الحوادث العظمى والمصائب الكبرى التي عقمت الدهور عن مثلها عمت الخلائق وخصت المسلمين. ورانا يا دعدادا تطارك كساب ساني ودعدو ينكي وقوة ويناء الدنيا بلغوار كبير ومصائب تواوين بيك متهاي ومصيبة الدنيا دودن على شيء بولاي خلائق دودن كو دعضي مسلم كان اقار كسين نغطي وحن اران كرابو الى هدو مدشيرا هدو الهي دوني دا سيدي وابوري تانو كلا هراء ومدعين دبنا ومدعين ميسا حتى هدو الى هدو الى نكاس الرنبو الشيقية وايا بودي الدجال داتك انت الرعا دابا ابو الدين دونا بودي لكن كواني انبا ميسي دينين دعدا دا تنوا دعدا رنتي الى حد يابدا قبل قبل دي إمام سو قارينا وابن تيمية ويسنك ورما يصوريا وقت غوكو كوبان دراد دي دو حانسكو دي يا قيبة كمدة بعد دطاني نان تلمامو بعد دطاني وحيكو صابسي سنتهاي نمان تطار ليرا دو دوني دو ويراري تطاركو ووضن كان يري هدى منغوليا اللي رادا قبيل دغيشري منغوليا
muddo aad u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan, waqti aad u kooban bay waxay qabsadeen, laga soo bilaabo Japan iyo China ilaa iyo Poland inta ka dhexlay qabsadeen. Waa Japan iyo China laga soo bilaabo oo caalam al-islaami lasoo dhex maro oo Rashiya oo dhan 7 milyan bay leeyihiin square kilometer square oo Rashiya la dul maro oo Ukraine la maro oo Poland la maro oo Majar la maro Hungary oo Croatia la maro Slovenia la maro oo Bahr al-Adriyaan Talyaaniga dhinaciisa istaagaan. Taariikhda bini aadamka wax sidaa intu wax u weeraro intaa waqti yar ku qabta lama arag bay leeyihiin. Dhacdada tan waxaan rabaa inaan uga waranno inaynu baranno wax ka baranno, waxaynu ka baranaynana waxa ugu horeeya inaynu fahamno nidaaga rabbaaniga ee ah waa la jabay inaanu muslimku marnaba isku dhiibin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum ulaclawna in kuntum muuminiin. Ha niyad jabina baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ha baraq jabina, ha niyad jabina oo ha murugoonina haddaa mu'mintiin idinka korraynaya baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dhacdada tan waxaan uga waramaynaa markaasi ma aha nacyiga muslimiinta ama geeridii muslimiinta inaan idiin sheego oo dabeetana dadka qalbiga ini wada madoobaato. Wax qalbiga madoobaynayaan ka waramayaa, laakiin waxaan uga waramayaa in la garto haddii la kufo in la kici karo. Taa haddii aan ka waramaya laga soo kacay waxaa suurtagala wax ka dambeeyo dhanna in laga kici karo. Taariikhdan marka aan ka warami doona waa qarnigii 7-aad ee hijriga, qarnigii 7-aad ee hijriyada bilowgeedii weliba. Haddaan suurad kooban ka bixinno dhacdadan, dad aad u tiro badan baa ka waramay, qoraale aad u tiro badanna waa laga qoray, laakiin waxaan isku dayayaa mulakhas ka mid ah kitaabkan uu qoray Dr. Raqib Sarjani 100 bayt ugu horeeya inaan maanta tijaabin karo. Dunida waqtiga aan ka waramayno laba xoog baa ka jiray. Marka hore xoog waa caalam al-islaami oo ka bilaabma China galbeedkiisa ilaa iyo Spain inta ka dhexleh oo muslim haystaan. China galbeedkiisa Yurub maxaa la yidhaahdaa Eeshiyada dhexo oo dhan, Middle Eastka intan la yidhaahdo, Afrikada waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo Spain inta ka dhexleh. Intaa waxaa haystay dawladdii weyneyd ee islaamiga ahayd. Waa dhul aad u ballaadhan, dad aad u tiro badani degan yahay, awood aad u tiro badan leh, aqoontii bini aadamkee waagaa taallayna hogaaminaya marka xagga cilmiga laga eego. Laakiin waxa dhankaa u raacda dhanka siyaasadda ayaa mugdi weyni ka jiray. Waxay ahaayeen ummad kala qaybsan oo ishaysata oo aan isbixinaynin, ood gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto u yahay, gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto uu yahay. Ummaddaas siyaasadda sidan u liidatay, sidan loo soo hungurayn doonaa waqti yar ka hor guulo waaweyn bay dunida ka muujisay. Dagaaladii muslimka iyo crusadeskii reer galbeedka qoladoodii kristanka waday u dhexeeyey waa waqti yar baa ka soo wareegayba markuu Salaaxuddiin guulaystay. Salaaxuddiin Al-Ayyubi 583 hijriyada bay ahayd markii uu macrakatu Xatiin dhigay, ama macrakatu Al-Arak markuu Spain ay ku soo jabinayaan qoladii kale dawla al-murabida mise muwaxidiintii.
laakiin waxaynu in yar ku arki doonaa iyadoo aada xaqiiqsan doonto ilaah oo qur-aanka ku leh subxaana wa tacaala wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dunida baa ilaahay leeyay waa maalmo aan dadka isugu warwareejinayo. qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. waxaynu arki doonaa rabbi ciduu doono inuu kor yeelo, ciduu doono sharfo, ciduu doonana dumiyo. waqtigaasi waxaa dunida ka talinayay caalamka islaamiga ah khilaafo la odhan jiray alkhilaafa alcabaasiya. khilaafa alcabaasiya 500 iyo dheeraad sanay markaa jirtaa, 132 bay bilaabantay oo dowla lamawiya ay baaba'day. kuwanina caasimadooda waxaa la qabsan doonaa 656-kii 522 sano waxa ayay dowladda tani jirtay. laakiin waqtiga kan waxay joogtay waqti boqorku in yar uu ka taliyo ama uu ku dhadhow yahay boqoradda Ingiriiska oo kale, iska magacuun uu yahay. laakiin imaaradoo waddanku uu kala googoo, imaarad walba boqor ku horkaajo, wuxuu doonana uu ka yeelo, ta ku xigtana ay isku duulaan, madaxduna ay ka fakarto un kursigaa sidii u xejisan lahaa, iyo ilmihiisa siduu u dhaxalsiin lahaa, iyo reerkiisa yare uu ka tirsan yahay si ay dadka kale lacagta uga guri lahaayeen. khilaaf alcabaasiya qaabkaase u ekay. dowladii muslimiinta ee masar iyo shaam, shaam waa suuriya, urdun, falastiin, dhulkaasi minka, iyo xijaas oo ah xarameynka iyo inta ku beegan, iyo yeman, iyaguna kamay wadci fiicnayn. salaaxdiin alayubi isagaa intan isku qabtay oo dowlad weyn oo islaamiya ka sameeyey, laakiin markuu dhintay dhashiisii iyo tarantii uu ka tegay baa isqabsatay, dabeetana waa la qayb qaybsaday, ninba gobol yar buu gaar u goostay, iyana waa kala daadatay. weliba waqtigaa waxaa kaloo socda alxamla saliibiya alkhaamisa, wixii la odhan jiray dagaaladii crusaydisku wadeen, dagaalkii shanaad baa markaa socda, oo dimyaatiyo waa markay qabsadeen masar, qayb ka mida ay soo qabsadeen, oo iyagoo meesha dagaalku uu ka socdo uu dhintayna boqorkii ugu dambeeyey markaa ayuubiyiinta ugu xoog badnaa ee masar markaasi xukumay jiray, almalik alcaadil. galbeedka haddaynu usoo kacno, liibiya laga bilaabo ilaa andalus, dowla almuwaxidiin oo iyana iska liidata ayaa markaa ka jirtay, gaar ahaan dagaalkii alciqaab la odhan jiray ee ka dhacay andalus markii lagu jabiyey wixii ka dambeeyey. waxaa jirta dowlad kale oo weyn oo muslimiintu ay lahaayeen oo khawarizm la odhan jiray, addowla alkhawarizmiya. dowladda khawarizmiyiintu waxay ka talin jirtay duwalkan istaanada la yidhaahdo, turkumanistan, khasakhistan, afghanistan, pakistan, waxaa istaan oo dhan isku soo dar, eeraanna ku dar, intaas bay ka talin jireen. dowla alkhawarizmiya waa dowlad gudaheeda makaa'id badan iyo isa suldaar badan uu ka jiray, dowla alcabaasiya colaad badan la gashay, salaajaqadii rumin badan la dagaalantay, salaajaqadii yacni atraagta asalkooda ayaa muslimiinta ahaa. suuraddan kooban waxaan rabaa inaan idinka tusiyo siduu u ekaa caalam alislaamigu. waxaa jirtay India, waxaa ka talin jiray iyana dowlad islaamiya alghouriyiin la odhan jiray, faris qayb ka midi, waa persiya qayb ka midi, dowla alkhawarizmiya bay hoos tegi jirtay. dacal yar oo sokana waxaa ka talin jiray niman la odhan jiray ismaaciliyiin. ismaaciliya waa firqo shiicada sheegata, culamo badanina gaalay siiso, waa firqo waagaa hore madaxnimada aada u jeclayd oo aada u ilaashan jirtay, dagaalyahan ahayd, dhallinyaradeeda si xooggan u tababari jirtay, ku caanbaxday iqtiyaalaadka. caalam alislaami madaxda la laynayo, waxa la laynayo iyaga khaarijin jiray, farsamadaas iyagaa farsamo yaqaana ku ahaa oo iyagaa la kala adeegsan jiray inay waxaas isticmaalaan.
rag badan oo duulki islaamiga waa weyna ka tirsanana way laayeen oo qaar intay suufi saga dhigeen u tageen oo waxay si weydiisan iyo midi galiyeen qaar ba si ay ku dileen anadol markaynu eegno waa turkiga dawlad asalaajiqa la odhan jiray baa ka talinaysay oo muslima oo alab arsalaan qaayidkii weynaa ee muslimkii la odhan jiray dawlad ka tafiirantay markaan cumuuman eego caalam alislaami wuu ballaadhnaa dawlado tiro badanina way ka jireen laakiin xaalkooda wuxuu ahaa uun kuwo isdilaya oo kooxiba kooxda ku xigta ay ku maqan tahay oo aan isbixinaynin xooggii labaad ee dunida ka jiray wuxuu ahaa xooggii reer yurub gaar ahaan afartan dawladood ee iminkaba caanka ah faransiiska ingiriiska talyaaniga iyo jarmalka afartaasaa hogaaminaya yurub laba dawladood oo spain iyo portugiiska oo markaa iyana jebiyey muslimiinta iyo xooggan baa markaa iyana jiray marka la eego caalam alislaami qaybtiisa waqooyi imaarado yaryar oo dhul ay qabsadeen kristanku crusaideskii oo dawlado yaryar oo kristana ka jiray sida beyruut ama sida ama caka ama antakiya kuwaasoo dhabe waxay ahayd dawlado yaryar oo yara masiixiyiina oo meelahaasi ka dhisnaa dawladahan reer galbeed mooyaane waxaa jirtay kiniisadii bariga oo markaasi deganayd dawlal byzantiya la odhan jiray romaniskii byzantiyiinta la odhan jiray oo kiniisaddan rashiya iyo greega iyo dhankani haystaan ahaan jirtay oo markaa magaaladan istanbul la yidhaahda haysatay oo halkaasi fadhiisinkeeda u ahaa waxaa kaloo jiray dawlado yaryar oo yana waxoogaa laaleeg oo matalan dawlat alkurj kurjigu waa georgia meeshan iminka la yidhaahdo amase armenia iyana dawlado yararoo kristan ay ka jiray imaaraat yararoo saliibiya intaasi waxay ahayd caalamkii labadii xoog ee isku hayay sidii ay u yaalleen marqura ayaa waxaa soo baxay dawlad cusub oo taariikhdii dunida bedeshay oo xoogagii dunida bedeshay oo muddo yar iyadu ku noqotay addawla alkubra ama aan idhaahdo alqutb alwaxiid dawladda qule dunida ka jirta cid kale oo jirta aanay aqbalin waa dawladdii la odhan jiray mongolianska ama tatar erayga tatar iyo mongolian taarikhyahanadu waa ku murmaan keeba kee dhalay keebaa weyn keebaa yar taarikhyahanada badh matalan rashiduddiin alwasiir kitaabkiisii la odhan jiray jaamic tawaariikh isagu wuxuu qabaa tataarku inay yihiin shucba min almaquul mongolianiska rasmiga tataarku waa qabiil ka mida buu qabaa marka halka raaqib sarjaani iyo taarikhyahano badan inay cagsiga u dhigayaan oo ay ka dhigayaan maguulku inuu asalka yahay tataarka iyo tarkiga iyo waxa kan qabaa'il badan oo kale inay markaa ka tirsan yihiin calaa kullin labadan qabiil iyagaaba markii hore isdilay tataarka iyo mongolianisku iyagaa isdilay dawladnima isku haysteen akhiiran waxaa usoo baxay nin boqor oo cusub oo la yidhaahdo jinkis khan boqorkaa cusub ee magaca la baxay magacaa qaar waxay ku tarjumaan waa naanays waa sidii kaysar iyo magaca noocaas iyo kala waxay ku tarjumaanba kuwa wax tarjumaa waa qaahiru dunya iyo amiir alcaalam iyo wax la nooca dunida ninkii ugu sarreeyey isaga magaciisa rasmiga timojin baa la odhan jiray timojin ninkan la yidhaahdo wuxuu ahaa marka la eego nin qaa'idah oo haliyeeya oo ciidan hogaamiya wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabulo bulsheed nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan haddii la madhanayo mongolia matalan markuu qabsanayey qabaa'ilku markay isdilayeen dagaaladu galay reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi madaxda qabta wixii madax oo dhan inta lasoo qabtay 70 ka mida nolosha igu kariya buu yidhi iyagoo nool baa la kariyey yacni ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa
waa mongolia gudaheeda markuu qabaailku isdilayeena uu boqortooyadan u qabsan doono intuu qabtay buu 70 ka mida yidhi ha la kariyo iyagoo nool dheriga ha lagu rido ha karsamaan wuxuu ahaa nin dagaalyahana qaa'ida oo dad hogaamin karo ururin kara manaxa aan digigaxan ah oo agtiisa naxariisa oolina timojin agoonnimuu ku koray bay yidhaahdaan isagoo yar baabihii la dilay reerahooda labay hofsaday mar dambuu soo lufluftay waxa kan akhiiran boqorkaasuu dhaqday timojin wuxuu isku dayay inuu boqortooyo fiican samaysto wuxuu ku guulaystay markaa inuu qabsado waddankii mongolia la yidhaahdo dabeetana boqortooyadii chiniisku ku durka boqoradii chiniisku iyana jebiyey china oo dhan buu qabsaday bari buu socday ilaa kuuriyuu tegey intaa inta ka dhexle kor buu socday ilaa siberiyuu qabsaday siberiya ilaa kuuriya dowla alkhawarizmiya dhinaceeda ilaa iyo china dhinaciisa dambe dowlad weyn oo intaa leeg buu samaystay oo aad u ballaadhan dowladdiisaas waxa uu u samaystay nidaam adag wuxuu u sameeyey distoor la yidhaahdo aliyaasiq aw iliyaasik distoorkani wuxuu ahaa diimihii dunida yaallay ayuu midba wax ka soo qaadqaatay dabeetana intuu isku dhafdhaftay ayuu dhaqankoodii iyo hidahoodiina wax ka mida ku dhaftay waa sidan dasaatiirta imika dunida taallo kale diimaha iyo wax inta isku qasqasto wax dhisata yahuudiyada inbuu ka qaatay kristan inbuu ka qaatay islaamka inbuu ka soo qaatay dhaqankii qabiilkoodii iyo wixii xeerarkay lahaayeen qayb buu ka qaatay waxaa intuu isu geeyey ayuu yaasiqa u bixiyey kaasuu ku xukumay nidaam adagoo saarim ah maamul aada u adag oo idaariya buu waddanka u sameeyey wuxuu ku caan baxay waxay yidhaahdaan dagaalyahanadiisu iyo dagaaladu qaadi jiray waxay caan ku ahaayeen weerarka degdegta ah waxa la yidhaahdo yacni waxa la yidhaahdaa fardaha leeday ku fuuli jireen bay la yidhaahdaa si loo fudaydiyo farasku aanu wax culaysa u dareemin dabeetana wuxuu lahaan jiray baa la yidhaaha kumaankun ciidana oo fardaha leedo ku fuula oo ka dagaalami kara kumaankun mayl in ku dhadhow marka waxay dhahaan alxarb alkhaatifa waxaan maraykanku iminka yidhaahdo xurubis khaatifka ee laga gaadhsiiyo meesha la dumiyo taas buu isticmaali jiray baa la yidhaaha wuxuu lahaa nidaam kala dambayn oo aada u adag wuxuu ciidankiisa ku tababaray duruufta qaasiga ah inay aqbalaan good training baa la siiyey ah nolol rafaada inay aqbali karaan wuxuu kaloo samaystay hogaamiyeyaal askareed military janana ah oo dunida caan ka noqday rag waaweyn bato biji holaco yacni qaayid la wada yaqaan baydar baydan waa quwaadiye uu lahaan jiray ninka kani waxay ahayn dagaalyahana aad ugu caan baxay dagaalada waxaa aaminsanaa bay yidhaheen mabda'a alqutb alwaaxid aqbaab badan inaanay dunida ka jirin ee dunida in nin qura ka taliyo dadka dunida joogaana inay ninkaa ka dambeeyaan waxyaabuu caanka ku ahaa waxa ka mida bay yidhaahdaan ballanka ma aqoon baa la yidhi hadduu cid dawladda heshiis la galo inuu la galay iyo inaanu la galini qiimo badan uma kala dhexaynin sideedaba ragga xoogga waaweyne ballanka ma jecla haddii aan aakhiro qofku aanu ka baqaynin iyo rabbaa ku xisaab iyo qiyaamaa jiraya waa laisqabsanayaa sideedaba ninka xoogga weyni ballanka marmarsiiyo uma waayo lagu buriyo waxaanu isku dayaya markaa galabta inaan soo bandhigo haddii ay suurtowdo burburkii dowla alkhawarizmiya iyo suu uga takhallusay xaguu ku socday filosofigiisu muxuu ahaa ma khilaafada cabaasiyiintu marka hore ku socday sidaa waa la sheegaa laakiin waxa macruufa uun ninka kani si kasta uu fakerayay dowlad xooggan baa dhinaciisa iyana jirtay addowla alkhawarizmiya waa dowladdii xukumi jirtay afghanistan uzbekistan turkmanistan kazakhistan
تاجكستان باكستان إيا قيب إيران كميدا انتا سويسكو هايستي الدولة الخوارزمية ومسلمة عاصمة ديدنا مقالة أرجندا اللي رادو أرجندا تركمانستان ميكو تالي عاصمة أي يالكا واحد لبدا ودن وحكا دحيي حسن الجوار سينبت قليان لو ودد قنادو شنكيخ سخان لفتيسو بريغا حاسلين تيسي الدولة دي سادسي دي دي ايو مشغول كوها چاينة ايو دي كوريا ايو اندى يرودن انو كتخلصو لكن وقت وقت يدا كم داون با وحا دعاي وحا لبا فلينين اسنا مرمر سيئة ونقضي وحا دعاي الدولة دي دولة الخوارزمية مقالة اترار ليداه دو او بريغا كتالة حاجة چاينة ودو ninkii haakimka ah istay labada dawladood maadaama heshiiskani uu jiray tijaarada ayaa si fiican ugu kala socotay baac mushtarka mar jiray haakimkaasa wuxuu qabtay tijaar mongolianisa tijaar mongolki kamid ama tatarki kamida dabeetana tijaartii oo dhan bulaayay waa ballan furiyo sida uu taala تاريخي هنادو سبابو بادن باي شاگان قار بايدا چواسيس بايان قار بايدا ماي ساقابا عيد هوستا کالا يساو صدر وحاسي ويسكا ملا اوالو قار بايدا در ردين باچر تايو مركو هره يگو حبابين دبتان اوالو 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 قدي قاسو دم اوحسكا غلدن بالا وحنا راكر راوحي خلاف سنت بي حديث كي نبيقو ابو داود حديث كي ورين ايه شيخ الالباني حسن كنت الماما يو ايو نبيقو يدا عليه الصلاة والسلام دعوا الحبش ما ودعوكم واتركوا الترك ما تركوكم وحديث حسن ونبي كسوغان نبي عليه الصلاة والسلام والحبشيدة اسكيد داية انت ايدين دينيسو حبشيدو انت ايدين دايسة ايدين اسكيد داية وحكى له النبي وحديث ياسكو تلمامي دتك تركي غلايدا اما تركي غلايدا دا تركي غوا قبائل كان باري غوردا من عيدي ايكسو چيدين مركاس اها تراكتنا غورا اتركتنا اصل كي يرى حقاسي كي مادين تاريخي انا دوحي لها ان قوة نور دمي تركي قاسي كوشيران اتركوا الترك ما تركوكم مدعين جنكس خاوراق بصادري وبغرطويد خوارزم محمد بن الخوارزم شاه نكي لورين شيري مدح دكاها وصادري يساقوا لاني منكي لا يتجارتا قعانتا هلاي قاسي وقليو بغر كان قيبتا مسلم كاهستانا وحودي ميا نغا محكمة دينينا دي اي چرتو حقا يغالغو محكمة دينيا واسيدة تاريخية هندا غار شاگان دبيتنا وما يعنت من جنكس خان وحودي عدو صادري وحودي هلا سوديب بغر كي حقا هستينا بغر دول بدن قفصدي ولفتي ساان اسبدستو كوي رايم بوها نيكي وصوت دريبه وحوري ساقنا هلا ديلو اول وحال اسكو هايستي ان وحال اسكو هايستي رق تجارو للايي وحال ايك انا ايو هالك هالغو حكومة اللي اسكو هاي وتي افغانستان روك علي دابتنا وحال ايدي ما كينا ودلي جنكس خان مركا كان وحودي يرقرو بي مركا دقال واعلان حرب لبدي الدولة دو دقال بلو ديار قروبي جنكس خان عيدا ناادو تربضا بصوك حيستي محمد بن خوارزم شاه نك الله إذا دي الدولة دا تن حكمانا إسنا عيدا بصوك رصدي مقالة دي أرجندا وكيمي إسنا بريقو صوك عي لبا عيدا ناادو تربضا بلا إسكاله ريمي وحل ليسو يمي وبيغا السيحون تاريخي هندا مسلم كو ايد اهدان سرداريا قولا بك الان ايكو تلمامتو ودولة دان كازخستان لايد اهدو دحمرا قوب تاسا لبادي عيداني سوكو يمادين دقالا دك با دحمراي مسلمين تو قودا لباتن كون باكي جيريو دي با لايد اهدو دقال كاكن لباتن كون او مسلم ايا لغو ايا تطار كاما منغوليا نسكن او حالايد اهدو ان كبادن ayaa iyagana ka dhimatay afar maalmood baa la is jafayay oo dagaalkani socday
dabeetana markii uu dagaalku adkaaday ayaa dib loo kala yaro gurtay. Labadii ciidan dhimashadii baa ku badatay, dhaawacii baa ku tiro batay, dib baa loo kala gurtay. Waqtigii dib loo kala yaro baxay ayuu boqorkii Muxamed ibnu Khawarizm Shah wuxuu u fakeray fikrad qaldan, taktiik qaldan, ragga badhna waxay dhahdaan akhlaaqiyan qaldan, oo ah inuu insixaab sameeyo goobta inuu ka guuro. Dabeetana cawaasimta magaalooyinka waaweyn inuu ciidamada dhigto, ilaashado isaga iyo ciidankiisa inta ugu badan, in caasimadii inay ku noqdaan caasimadii markaa galbeed waqooyi fog bay ka xigtaa. Meesha la isku dilaya waa ka durugsantay, ciidankiisii dib uu ka haysta. Wuxuu kale ku talagalay inuu dee ciidamo kale soo urursado, badsado, laakiin waxaa jirta isaga iyo muslimka ay isugu dhow yihiin colaadaha dhex taagan iyagana. Khilaaf al-Cabbasiya xaggeeda ciidan kama helayo, dowla Salaajiqa waxba kama helayo, Gawriyiinta waxba kama soo helayo, Taif al-Ismaaciliya waxba kama helayo, hareerihiisa duwalka ka xiga layskuma fiicna. Atraafi dowla ciidamo saasiya kama soo helin, waayo ciddii hareeraha ka xigto dhan waa laysayay. Muslimku hadduu ishayana, ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in allaha maca asaabiriin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaalaa, ha isqabanina, oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco waa fashilaysaan, dowladnimadiinna iyo xoogiinnuna waa tegayaabaa ilaahay yidhi. Wasbiruu in allaha maca asaabiriin baa ilaahay leeyay. Bini aadam hadduu wax wadaago xagxagasho iyo isqabasho lama waayo, laakiin ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada. Laba hadday isqabato baan kala yaacnado waxba ma tarto, waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad moodaa. Laba hadday isqabato, wadaad iyo wabiin ba isku dar, laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan waa la kala guuraandee. Cidda kalena maxaad u malayn, wadaad iyo wabiin ba isku daro, dhaqanku wuxuu u yaallaa qaab ah haddii laba muranto in la kala yaaco. Caalam al-Islaami qaabkaasoo kale u yaallay. Bal eh inay iscaawiyaan daaye dagaalada tataarku marka ay yara damaan iyagaa weerarka isku sii qaadi jiray, midba ka kaluu is odhan jiray intaad wax ka sii xoraysatid. Nabi Muxammedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee saxiixu muslimka ku taalla, rabbi markuu wax weydiistay ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaan ummadda muslimiinta cadow ka xoog bata oo bannaysta, walow dunid oo dhammina haysu tagtee, inaan mar raba alla ku sallidaynin ilaa iyo inay iyagu yihiin kuwa isjafaya ee iniba inta kale gumaadaysa mooyaane. Waa xadiid nebi Muxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Boqorkani wuxuu ka fakaray markaa caruurtiisii iyo reerihiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii inuu aad u ilaashado oo aan dhibta badani soo gaadhin. Haddii uu ciidamadii meeshii kala baxay, Jengis Khan maxaa laga rajaynayaa marka? Hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd marka. Jengis Khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey, Uzbekistan buu soo galay. Wuxuu yimi cawaasimta muslimiinta waqtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweynah, yacni taariikhdii hore marka la eego, dowladahan reer galbeedka iyo caasimaadkoodu waa shalay. Shalay bayaan ku odhanay India goormuu tegayeen Ingiriisku, waa ku axad Buraytaaniyiin ka soo warramaya wuxuu yidhi magaalo ku taallay India muslimiintu markay xukumaysaya Murshidabad baa la yidhahdaa ayuu tegey. Markaasuu wuxuu soo diraya uu leeyahy Murshidabad baa ka weyn London, kana dhaqaalo badan, kaliba oday kaloo Faransiisaa tegey. Markaasuu yidhi magaalaan tegey godadkii dahabkaee dunida aad moodda in iyada to lagu guray, idan shalay ahayd Paris iyo London iyo waxa kani.
cawaasimtii dunida waktiga ugu waaweyneed kuwaasi muslimku degan yahay buu ahaa. Bukhaari markaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn 616 hijiriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar, magaaladii buu la go'doomiyey. Magaalada waxaa jooga ciidan badan oo ninkii kaga tegey, ciidamadii uu qayb qaybinayo meelahan kaga tegey, ciidan badan baa jooga. Laakiin dadku qalbigay ka dagaalamaan, qofku hadduu qalbiga ka jabo waxaad moodaa inaanu wax badan iska celinin. Waxay dalbadeen dadkii meesha joogay iyo wixiiba inay is dhiibaan, laakiin muqaabil ilammaan, calanka cad baanu taagaynaa laakiin nabadgelyo hana la siiyo. Dadkii badh baa caynkaa yidhi, badhna waa diideen. Magaaladii markay isqabatay qolale aan isdhiibno ciidankan intaa leeg boqorkeeniba tegiyo iska celin kari mayno, iyo qolana aan isdifaacnay noqdeen. Waxaa xoog bato tiro batay qoladii lahayd aan isdhiibno, qoladii lahayd aan isdifaacno. Qalcad weyn oo magaalada ku dhex taalla ayay galeen. Dabeetana ciidanka intii qalcaddaa gashay waxaa ku darsamay culammadii iyo fuqahadii iyo dadkii wax garabka ahaana qalcaddii bay ugu tageen. Dadka intii ugu tirada badnaydna waxay dhahdeen ma tataar baa la iska celin karaya, aan isdhiibno. Way isdhiibeen. Jenkis Khan dhaqamadiisii uu yaqaano markaa ku dhaqma, qoladii isdhiibtay wuxuu yidhi ammaan baan idin siiyey, ee maxaan samaynaynaa markaa, qolada kalean weeraraya. Albaabaday u fureen, magaaladii buu soo galay. Qoladii isdhiibtay wuu iska daayey, wuxuu yidhi idinku rag fiican baa tiina, waa isdhiibteen, haddaba dagaalkaynu wada gelaynaa, qolada kale ayla weeraraysaan. Waxaa bilowdaan dhufaysyada iyo khanaadiqda iyo waxaan ay qoteen iyo meelaha kan idinkaa kala garanaya ila dumiya. Muslimkii xagga kani waxay u eegyihiin muslimkii deganaa, maxay afghanistan waqooyigeeda iyo akraadii ciraaq iyo shiicadii ciraaq baabkii oo kale weeyaan, waa lala jafay. Markii la jafay 10 maalmood ayuu xisaar ku hayay go'doomin qalcaddaasi ama dhufayskaa weyn. 10 cashe kadib ayuu jabsaday. Dabeetana wixii ku jiray mid lagama sii dayn, waa la gumaaday. Markuu qoladii gumaadkooda ka soo jeestay ayuu dib u soo noqday magaalada. Intii kaleba wuxuu yidhi codsi, wixii magaalada dhaqaale yaalla ha la soo saaro, dahabka iyo kunuusta iyo fidada iyo wixii aad meesha ku haysateen, intaasaan rabaa buu yidhi, ha la soo saaro. Waa la cabsarayaa, wixii ciidanka harsanaa raggii yidhi intii tidhaan dagaalamayna laga takhallus, intani waa intii awalba isdhiibtay, calanka cadi dhiibatay, xoolihii baa loo keenay. Magaalada wixii dhaqaale yaallayna waa kan baa la yidhi. Markuu dhaqaalihii isku hubiyey ayuu ciidankiisii wuxuu yidhi, waa fasaxantiin haddaba, waa fasaxantiintu, waa yaan waxba laga sii daynin. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayay. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane askartii baaqigii baa lagu sii daayay, waa la waday. Magaaladan iyo sida u ekayd Ibnu Kathiiro ka warramaya wuxuu leeyahay, faqataluu min ahliha khalqan laa yaclamuhum ila allah, waxay laayeen buu leeyahay dad aan tiradooda alla mooyaane cid kala garanaynin. Caruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteen oo waa fara xumeeyeen, bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu fara xumeynayay, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo maxaa la yidhahdaa hablihiisaba hortiisa lagu fara xumeynayay. Ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtaana madaxa laga jarayay. Markuu magaaladii wixii adduun yaallay qaatay, wixii rag joogay dilay, wixii dumar joogay la fara xumeeyey, ayuu haddaba baxa baaqigiina uu gubay. Baaqigiina uu gubay.
bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimata. Dagaalada bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. wa annahlaku wa fiina asaalixuun. Xadiidkii saxiixa muxuu lahaa, nabigay weydiisay miyaanu halaagsan minna mise waana la halaagaya iyadoo dadka saalixiintii nagu jiraan. qaala nacam idaa kathura alkhabas, buu nabigu yidhi, xumuhu hadduu batoha waa laydin wada halaagaya. markuu bukhaaro dhulka la simay buu dhaqaaqay isagoo ciidankiisii wata, wuxuu qabtay magaalada ku xigta samarqand. samarqand waa magaalo weyn oo zabagistan meesha iminka la yidhaahday ku taalla, waa magaalooyinkii muslimiintii caanka ahaa. waa samarqandiya agagaarkeeda matalan suqda, suqdatu samarqand taarikhda waa ku aragteen, waxay yidhahdaan jannaatu dunya arbaca baa la odhan jiray, jannada dunidu waa afar baa la odhan jiray, suqdatu samarqanda baa ka mid ahayd afarta la tirin jiray. suqdada la sheegayo waa tuulooyinka magaalooyinka yarra ku xeerxeeray samarqanda. waxay yidhahdeen shan maalmood oo aad dhan kastaba u socoto, shan maalmood socod ah ayaa beer iyo bustaan iyo dhul cagaaran ahaan jirtay. waxay yidhahdeen meesheeda sare haddaad korto abidkaa saxaare iyo meel xun ishaa qaban mayso, webiyadaa wada dareeri jiray, dhul aad u qurux badan buu ahaa, dad aad u tiro badan oo muslimiin inay degan yihiin. magaalada bukhaara wixii uu ilaayay mooyaane wixii uu usoo kaxaystay maxaabis buu soo kaxeeyey. ibnu kathiir maxaabis ibnulathir aan idhaahdo, ibnulathir maxaabistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay, qofkii daala inta lagu soo socdo bukhaara iyo loo kala socday, qofkii daala ama socon kari waaya waa la dilaa, inta kalena waa la raraa waynay socotaa. haddaad daasha oo wax lagu dhiba ama qaadi kari ama socon kari waydana waa lagu dilaya. dee dadkii dilka ka cararayaane oo qofkii ku ruushin karaaba waa soo socday. samarqande markii loo soo dhawaaday buu wuxuu rabaa inuu reer samarqande bajiyo inta aanu dagaal la gelin. maxaabistii muslimiinta intuu qayb qaybiyey ayuu tobankii walba calan buu dhiibay, kii ah calamadii tataarka ah, tobankii qofba calan buu siiyey. waxay reer samarqande arkeen uun waddan dhan oo calankii wada sita oo soo socda, waaba muslimiintii maxaabista ahayd kuwan calanka sitaa, ciidamadiina waa kasii dambeeya. markii meeshii uu arkeen dadkii haziima nafsiya baa ku dhacay, qalbi jab. maxaabistii wuxuu ku qasbay inay dagaalamaan, haddii kale waa laydin laynayaa buu yidhi. ciidankiisa qoladii gamuunleyd ahayd ama waxganaysayna wuxuu yidhi nin walba maxbuus qabso, kaxayso, gaashaanku waa isaga, isaga isu dhig, dabeetana gamuunkaagana rid, kanna ku beegnow, hadduu nuuxnuuxsadana gowrac. waxaan ay yidhahdaan shield bashariya, yacni dad lagu gabbado ayuu baaqigiina ka dhigtay. magaalada dacalkeedii markuu soo gaadhay si magaalada loo argagaxgeliyo, wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina wuxuu yidhi ku hor gowrac magaalada, baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. reer samarqanda markaa naftii baa isugu timi. reer samarqanda naftii baa haysata. reer samarqanda waxay isku dayeen boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu usii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50,000 askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisi iyo iimaankiisi iyo intay alla rumaysayin baa wax badan tara. magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo dabadda ku dagaalamo, dabadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay, qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo waxaa la isku dayay in la qanciyo. filo baqa carar iyo dacidi ma joojin karto,
waa diideen waxay aqbaleen samarqande magaaladii samarqanda la odhan jiray inay yana dhiibaan. dadkii markuu sidaa arkay culammadii iyo dadkii baa wada hadlay, waxaa la yidhi war kuwan askarna maa xidinayna difaaci mayse, aan isdifaacno, aan wax iska celinno. 70,000 ayaa markaas soo baxay oo dadkii magaalada deganaaya, shefoodii war ma wada qaato, yidhi waa isdifaacina. dadka kani waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha, waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhameyd ay isdhibtay bukhaaro ahaydba sidii loo galay. marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihiin idinkoo soo jeeda dhinta. waa soo baxeen. Jenkis Khan waa khabiid taktiyahana. 70,000 markay soo baxeen oo u garanaya inaan ahayn raggii militariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiik dagaal oo ah aanu baqa guurro, aanu baqa cararo. dadkii markii ilaa isku soo baxayba wuu baqa cararay, ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararayo oo tegaya, laakiin xeelad dagaal buu wadaa ma rabo. waa soo baqa cararay. dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaahayeen wallahi waa ka gaalka idiin jabay, seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba aguumay. ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay. dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen, waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay, 70,000 madaxa laga jaray. 70,000 ee soo baxay, 70,000 madaxa laga jaray. dufca waaxida mar keliya 70,000 oo reer samarqande ah oo intoodii iimaanku ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday. maxaa soo hadhay? magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo godoomiskii buu ku bilaabay. ciidankii 10,000 war dagaalama looga taag waayo gudaha ku jiray. Jenkis Khan bay la xidhiidheena, waxay dhahdeen way isdhiibaynaa laakiin nabadgelyo na sii. dadka intii kale magaalada ku hadhay way diideen, war saani si maaha baa la yidhi. walladii ciidanka ahayd way ku adkaysata. tataarkuna wuxuu yidhi nabadgelyadaan ogolay. dabeetana albaabadii magaalada ay qasab ku subeen, qasab bay ku fureen. waa askar shacabtana ka adag. waa halkii gabayaaga carbeed muxuu lahaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. aniga buu yidhi markaa way arkaana waa libaax, dagaal markuu dhacana waa goraya buu yidhi, waa cararaya. waa askar shacabkan iyo masaakiintana ka adag, halka raggu isku haya marka la taagana calanka cad bay geynayaan. dadkii waxay ku qasbeen albaabada in la furo. magaaladii samarqanda ahayd albaabadaa loo furay. dabeetana Jenkis Khan iyo ciidankiisii baa yimi oo yidhi shuruudda heshiiskii nabadgelyada ku helaysaan waxa weeyaan: 1, hubka soo dhiiba iyo fardaha iyo xoolaha idinkana waxaan idin gaarsiinayaa dhul nabada iyo meeshii aad rabteen. waa ciidankii dee dowladda. markaa wuxuu leeyahy wixii huba iyo fardo iyo dawaab aad rarataan, xoolo, wixii ah la soo wareejiyo, idinkana waan idin geynaya, waa idin kaxaynayaa dhul nabada meeshii aad doonaysaan baan idin qalabadsiinaya. waa rag dee jabay, yani fulaha, fulaha haddii inan yari u hanjabo, inanka yar xooggiisu uma muuqdee, digdigtiisa u muuqata. waa jabeen nimanka kani, maadaama ay jabeen hubkii iyo wixiina waxay dhahdeen waa kan naga qabo. ciidanku wixii uu hub haystay meel buu ka dhigay. waa nidaamkan maantaba la isticmaalay, cunaqabateen kusoo roga, hubkaa laga dhigo, yaan waxba laga iibinin, waa kan maalinta dambena waa lagu duulaa.
marka wax walba waqtiga laga dhigo. Ubkoo dhan markii uu ka dhigay ayuu magaalada soo galay, dabeetana wuxuu amray in raggooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda, kuwan waxba inaan laga sii deyn, la laayo magaalada tan, wixii xoolaana la qaado, dadkana in la cadaabo, ilaa iyo xooluhu halkay ku qarsooyeen inta ay ka sheegayaan, dumarka iyo caruurta wixii in la adoonsado la kaxaysto, aanu cuntabine ama weyn ama xanuunsanaya ama kuwaana ma wadwadi karna ha la dilo, jaamica magaalada masaajidka ugu weyn ee magaalada ku yaallana ha la gubo. Jenkis khan magaalada tan dhulku la siba, bukhaaro wixii ku dhaceena samarqanda imkana sidan ay u socoto, cid muslim oo soo caawisay oo soo kacdayna ma jirin. Boqor yaroo waliba wuxuu salaadaa adigu dawladdaadi yarayd iyo xuduuddaadi iyo intaadi iyo askartaadi iyo waxaaga waad haysataa, reer hebel baa la laynaya, adiga maxaa kaa galay? Bale waxaaba laga yaabay inuu ku farxayo, dee dagaalla horay wada galayna way sahiyeen. waxbaa la yaabin, waa wax maanta dunida ka socda une. Faluja la liqaya inta kalaa daawanaysa, Falastiin baa la liqaya inta kalaa daawanaysa, waa nafsi shay. Jenkis khan magaaladii samarqanda la yidhaahdo samarqand ayuu fadhiistay, dabeetana wuxuu yidhi magaalooyinkan iyo layntooda tani waqti badan bay iga luminaysa, magaalooyinka kan iyo layntooda waqti badan ayaa iga luminaysa, ee maxaan samaynayaa? 20,000 ee ciidankiisa uu raggii ugu khatarsanaaya ayuu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi dawladda tani jabtay, ee waxaan rabaa Muxamed ibnu Khawarizm Shah madaxiisa in lay keeno, boqorkii ha laga daba tago, wax kaloo ah eegtaan yay jirin, socda boqorkii baan idiin dare. Isna wuxuu degay samarqanduu iska degay. Utlubuha ina kana walow tacallaqa bisamaa buu yidhi bay dhahayn, meel kasta uu jiro ninkaas raadiya, samada hadduu qabsadaha ka hadhina. Waa istihzaa bilmalaayiin ilmuslima, u fiirso, waa 20,000 oo askari, dawlad dhan oo 2-3 magaalo laga haysto intii kale dhexda ayuu u diraya, waa caasimadii waddanka meeshuu ku socdaa, 20,000 baanu u diray. Marka kan soo qabta buu yidhi madaxweynihii waddanka, ninkii Muxamed ibnu Khawarizm Shah ahaa, waa kii cararay magaaladiisii Orjanda loodhan jiray buu tegey, wixii uu ciidan urursan karo urursaday, meeshii buu isu joogay. Waqti yar ba intaan la joogin waaba tataarkii oo xiimaya, muslimkii oo dhan soo dhex jeexay, Orjanda maraya. Orjanda waxaa mara nahru jiixoonka aynu sheegayna, webiga markaa dhankiisa galbeed bay magaaladu ku taallaa. Dabeetana webiga sad weyn buu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay biyo xidheen weyn ayay meesha ka samaysteen. 20,000 askari oo yaacayo tataarka ahaba soo galay, dhinacii bari bayse soo taageen, wadaa ka xiga magaaladii say u tallaabi doonaan. Qolada tani waxay arkeen haddii webigii weynaa dee meesha ka xiga inaan ciidanaha doonyana ma joogaano, meesha wixii yaallay waa laga qaaday, lama rajaynaya in cidi ka soo tallowdo. Taktik militari bay nimankan inay isticmaaleen, markay meesha yimaadeen waxba waayeen, looxaan bay dhiseen, dabeetana harag bay ku dahaadheen, loox xeedho kale la sameeyey, harag baa dabeetana lagu dahaadhay, wixii qalab ee ka qoyayay oo dhan baa lagu guray, dabeetana fardihii baa laga daadegay, faraskaa webiga lagu ridayaa, ninkana farasku dabada qabsanaya, looxan weyn iyo waxaana gacanta ku qaadaya, farduhu waa dabaal yaqaaniin, faraskaa dabaalanaya oo ka tallaabaya, askariguna faraskaasu dabada haysanaya, askariguna wuxuu gacanta kale ku haynayaa, bahashan dhan buu jiidaya, looxanana alaabtu saarantuu jiidaya. Nidaamkaasay kaga tallaabeen 20,000 askari iyo qalabkoodiiba xagga shishaa loo tallaabiyey.
intii waxaan oo ciidani soo tallaabayaan xaggee lagu maqnaa? Dowladda mukhaabaraadkeedii mee miyaa la hurday? Sidee wax ahaayeen? Lama garanayo. Maxamed Khawarzam Shah iyo ciidankiisii wuxuun bay dhaa kala qaadeen. Nimankii ciidankii Tataarka oo ka soo tallaabay webigii oo dhankii kale taagan, Maxamed Khawarzam Shah markuu ogaaday in lasoo tallaabay, koox ciidankiisii ka mid a iyo waxbuu ka haystay, waa dhaqaajiyey, waa ka baxay magaaladii. Isagoo aan waxba egen, Ibn Athir wuxuu leeyahay, warahala Maxamed Khawarzam Shah laa yalwi calaa shay-in fii nafarin min khaasati, cidna isagoo aan dib u egin waxoogaa yaro kooxdiisii uu ka haystay, dabeetana wuu baxay. Wuxuu qabtay Nisaabuur. Nisaabuur waxay ku taallaa koonfurta Arjanda ayay ku beegan tahay. Maadaama uu cararay ciidankiina, madaxdu daday kaa carartay, ciidanka intii kalena waa iska kala yaacday. Laakiin 20,000 askari nidaam ayuu ku soconayay ninka Jenghis Khan la yidhahda, awaamirta sideeday u fulinayaan. Ma odhan magaalooyin gala cid qabta, aniga ninkaa ii doona bay yidhaahdeen. Ciidankii markuu kala yaacay, ninkiina u baxsaday magaaladii may eegin, odaygii cararay bay ka daba tageen, magaaladiina waa iska dhaafeen. Madaxweynihii waa rooray, wuxuu rooraba magaalada Nisaabuur la yidhaahdo koonfur ka xigta ayuu yimi, kooxdanina waa ka daba timi. Waxba may dilin, waxba may boobin, waxba toona, toos bay u socdaan. Muslim tiro badan bay dhex marayaan. Muslimka laftiisiina waxay sidhaahdeen, warbaladan haddii ilaahay idinka badbaadiyo baana isku taabtaabin inay iyana haydan dhaafaan, iyana cidna ma taabtaan, muhiimadooday u socdaan. Dadkii iyo askartii iyo wixii kale meel kaga soo horbaxaana, nimankana aan idinba taabanin, idana ha taabanina, la yidhaho jidkaa loo baneeyey. Jidka markii si fudud loogu baneeyey, odagii bay daba jabacsadeen. Intii aanu ciidanba urursanin ayaa warku soo dhacay odhanaya Nisaabuur nimankii way dul taagan yihiin, 20,000 askar oo xiimaya Nisaabuur bay joogaan. Markuu warkaa maqlay madaxweynihii, waxoogaagii si inta urursaday ayuu Mazandaraan magaalo la yidhaahdo tow ugu siiyey, waa ka baxay Tiina, waa Eeraan oo magaalo ku taalla. Nisaabuur markayse soo taageen baa la yidhi madaxweynihii waa baxay, kumay weecan magaaladii, odagiiba ka daba tageen, magaaladii iyana waa iska dhaafeen. Madaxweynihii siduu u ordayay wuxuu soo galay magaalo Ray la yidhaaho, waa dhanka bari buu markaa uga kacay. Markii hore Arjanda buu ka yimi, Nisaabuur oo koonfur uu yimi, bari buu u jeexay. Haddana wuxuu qabtay markaa magaalo Ray la yidhaahdo. Ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna la yidhin ay daba socdaan, waa dhaafay. Iyana Hamadan buu sii kacay, waa magaalo kale oo Eeraan ka mid. Iyana nimankii Tataar waa yimaadeen, waa la yidhi duqi Hamadan buu ugu tawsiyey, waa ka daba shubeen, magaaladii iyana kumay weecanin. Waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya. Laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu usoo gaadhay, cidiba xaggan faraa u fiiqi mayso, waa loo baneeyey jidka, iyana waa ka daba tageen. Hamadan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. Rayi buu ka soo baxay, Hamadan buu joogaa. Mazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey, Mazandaraan buu dib ugu noqda, iyana waa ka soo daba laabeen. Wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan, waa carara. Madaxweyne waddankiisii weli haydan sii ka cayaaraya, maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka, waa baxsada.
baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhaahdo Tabristan. Tabristan waa gobolka ku xiga Ghazwin, bahru Ghazwin, badan yar ee Ghazwin la yidhaahdo, gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa Tabristan la odhan jiray. Gobolkaasuu ta ugu siiyey, dabeetana waa ka soo daba baxeen. Wuxuu gaadhay baddi, badda markuu tegey ayuu doon fuulay, dabeetana jasiirad yaroo badda bartankeeda ku taalla ayuu degey. Siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. Nasiib darro dee uu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag midaytay garan maayo, boorkii lama hayo. Meeshii markayse soo taageen, deetani webi maahe waa bad, markaa dib bay uga laabteen. Boorkii meeshii waa ku musaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey. Qaadhinta addowla alkhawarizmiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashku ku seexan jiraa lagu aasa. Addowla alkhawarizmiya ee dhanna jayna dacalkeeda joogta, dhanna ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna baxru Ghazwin joogta, dhanna nahru sind ayay joogtaa, Pakistan, Afghanistan, istaan oo dhan nahru sind webiga la yidhaahdee mara gobolkan sindi la yidhaahdee ku yaalla Pakistan, intaa waddanka leeg ninkii ka talinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasa. Aynamaa takuunu yudrikkum almowt walow kuntum fii burujin mushayada, meel kastoo aad tagtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addowla alkhawarizmiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Maxamed ibnu Khawarizm Shah wax cajiiba ka arki doontaan maddaan isaga taariikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka talinayay. 21-gaasina uu ka talinayay, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yaray ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabiiyo, isaga isku soo hoos daray. Min Ciraaq ilaa Turkistan, Turkistan tan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladan ay ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb India ka mid uu xukumi jiray, Sajastan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa Karman oo Pakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristan taynu ka warramayno, waxaasoo dhana buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa? Ninka kani shakhsi ahaan cibaadiyo maamulba wuu ku fiicnaa baa la yidhahaa, bal u fiirsada, waa wax cajiib aad arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri u ahayo, madaxnimada aada ugu adag boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyadiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray oo haddaa xaggay deynkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahay nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa, maamul ahaan waxaa la leeyahay nin dowladdiisiiyo wax la ilaaliyo si fiican u maamula buu ahaa. Waxay dhahdeen mushkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa, madaxa in cid kale kor u qaada baanu ogolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa ibnu Lathir wuxuu leeyahay وكان قد استولى على البلاد وقتل ملوكها وأفناهم وبقي هو وحده سلطان البلاد. يعني وحت الماما يا نينك نبوي دول كودن بو قبصدي بغردي كليا مدحدي كلودن بو لا يوغو ماضي كلي جيبا ماشا وهري markii isaga tataarku jabiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachum wala man yuxmiha. Haddaan si kale u tilmaamo waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale ayay jirin buu taagnaa,
madaxdii kale iyo wixii kaloo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. qisatu tatar oo min mongolia ilaa kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya sidii loo qabsaday, waqtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo, waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midna mala'aantii baa jebisay, dabeetana intii kale markuu gumaadayay isagoo quraa soo hadhayay isagoo markii la jebiyeyna wax ka dhiciyo waaye. halkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasadiisu ahayd meel kasta oo dowladdii nebi maxamed ay tagto madax muu bedelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadun buu wax ka bedeli jiray. laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday, wixii uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhulku qabsaday ma jirin nin madaxoo meeluu haystay baa u ka qaaday. laakiin wuxuu bedeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo sida wax u socdeen. ciidankii yaraa ee 20,000 ahaa dib bay usoo laabteen. ciidankaas iyo samarqanda 650 kilomitir baa udhexeeya intay jareen ee ninkaa yeeriyeyeen. caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. waxay ku soo noqdeen magaaladii Mazandaraan la odhan jiray, dabeetana magaaladii bay qabsadeen, iyadoo magaalo xasiin ahayd. Mazandaraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii cumar markii Beershiya uu furtay oo dhan Mazandaraan muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri Umawiyiin, maxaa la odhan jiray Sulaymaan ibni Cabdilmalik waqtigiisii baa la furtay. yacni magaalo qalcaday aada u adag labay ahayd, haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo 20,000 ninkaasi oo waayey baaba soo cagmariyey ayaa gacanta soo mariyey. Mazandaraan iyagaa qabsaday, dabeetana dib bay usoo noqdeen. waxay ku soo wacdeen magaaladii Ray la odhan jiray, Ray. markay ku soo socdeen dhexda, waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ay eryayeen hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisii iyo dumarkiisii ka mid a bay meel dhexe ka heleen. intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen, waa 20,000 waxaan sidaa wax u wadaa maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen Jenkis Khan. magaalada Ray bay yimaadeen. markay Ray yimaadeen iyana cagtaa la mariyey, tuulooyinkii ku dhadhawaa baa la yimi iyana cagtay soo mariyeen. waxaa la yidhaahdaa Qazwiin, magaalada la yidhaahdaa markay yimaadeen 40,000 oo qof bay madaxa ka jareen. waxay soo galeen Azerbaijan, gobolkan la yidhaahdo Azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. magaalo Tabriz la yidhaahdo bay yimaadeen. Tabriz waxaa haystay bay yidhaahdaa nin madaxoo khabriye cabiska ahaan jiray oo Uzbek ibn al-Bahlawan la yidhaahdo, lacag iyo marya iyo waxbuu kale hortayo waa 20,000. dabeetana wuxuu yidhi ammaanna siiya intan qaato, waa ka aqbalayna waa iskaga tageen. waxay yimaadeen magaalo Tabriz la yidhaahdo. reer Tabriz waxay yidhaahdeen dagaal baanu ka xignaa, dagaal bay usoo baxeen, jihaad bay calaamiyeen. qolada tani waa khatar bay yidhaahdeen ayna dhaafiya, waa iska dhaafeen. Armenia iyo Georgia bay tageen, cagtay mariyeen, waa dhaafeen. waxay tageen magaalo la yidhaahdo qabiilkan Kurjka la yidhaahdo, Kurjigu waa kuwa iminka Georgianka la yidhaahdo, cagtay mariyeen. waa Christian qabiila iyo wathaniyiin bay isugu jireen, kuwaasna cagtay soo mariyeen. magaalada Tbilis la yidhaahdo ay cagta soo mariyeen, waa soo dhaafeen. sanadkaasi ah 617-kii ayuu wuxuu ka dhigay Khuraasaan oo dhammi inay bilaa dowlad noqoto. Khuraasaan iyo Khawaarizm labada gobole la yidhaahdo. Khuraasaan waxaa la yidhaahdaa waa gobol Eeraan waqooyigeeda, Eeraan barigeeda iyo waqooyiga Afghanistan intaasoo isku baxsan ba Khuraasaan la odhan jiray taarikhiyaanadii hore. waa meeshay ku taalla magaaladan la yidhaahdo Balkh iyo Marwo iyo Naysaabuur iyo Haraat iyo Ghazne iyo waxaasoo dhammi. dhulkaasoo dhan buu soo maray oo wada qalac xasiin ahaa.
ما دام وقتك اسكا قبل قبي هي بل ما انت هلكاسين كجوجينيا والله اعلم بالله التوفيق.